dab weyn oo khasaare geystay ayaa gelinkii dambe shalayto ka kacay buurta dalxiiska ee Daalo gaar ahaan dooga Tabca. Dabkan oo aan la garanayn waxa sababay asaaka subaxnimadii hore gurmaday hoggaaminayaan ciidamada damdamiska ayna qayb ka yihiin suduwaha wasaaradda deegaanka oo kaashanaya dawladda hoose ee degmada Ceergaabo iyo dadweynaha deegaankaasi ay dabkaasi damiyeen. Waxaana ka warbixiyay khasaaraha dabkaasi uu geystay xogayaha gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda deegaanka dibaana ka tirsan golaha deegaanka iyo madax dhaqameedka deegaankaasi kuwaas oo noqon kulanay goobta uu dabku ka kacay iyagoona dhamaantoodba si isku mid ah ugu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dabkaasi. Dowladda la yiraahdo Xirmooli sidaas ka warqabtaan waxa shalayto galabtii dabka kacay tuulada hoosteeda iyo dusheedaba wadada xaggan ka baryaysa marsanka ilaa qolka iyo xaggan wadada ka galbeedaysa harshuuq la yidhaahdo ee aadka u dhirta badan. Run ahaantii dhir badan ba halkan ku gubatay, dabku khasaare badan buu sababay oo aan mid nafeed iyo mid xooleed iyo mid datoona aan ahayn, laakiin dhir badan baa ku gubatay. Ilaa dhulka gubtay ee aanu ka howlgalay baktiina waa ilaa 20 goobood ha kala cuslaadeen, meel walibana ay ilaa 100 mitir meelaha ay leegtahay. Weli dabkii waana baxayaa, intii badneeda waa baktiinay, gurmadada intii kalena halkay joogaan. Maamulka heer gobol oo uu bara saabku deegudoomiye uu yahay iyo heer degmo oo maayir kuxigeenka uu joogayba xoog bay uga howlgaleen. Xalay labadii baanu magaalada ka soo baxnay, afartii habeennimaanu halkan nimi, damdamisyadii baanu wadnay iyo booyadihii, inkastoo dee wadada uun aanay iyagu dhaafayn aanu biyaha dusha uga daadguraynaynay. Dadka deegaanka ee halka yaallaana xoog bay run ahaantii u howlgaleen oo iyagoo hawsha gacanta ku haya. Habeennimaba ha ahatee baanu nimi. Maanta waxaynu joognaa Xirmooli oo ah casha jilib sigur shalay galab waxaa ka kacay dab, dabkaasoo ka kacay harshuuq oo akan dabadeenna ilaahay qoor hoosisna gaadhay. Warku halayna soo gaadhay 12 habeennimo, waxaanuna soo baxnay 2 habeennimo ilaa 4 habeennimo ilaa iminka waxaanu ku jirnay oo la dagaalamaynay inaanu xakamayno dabka ka kacay harshuuq ee xagaagu uu aad u babinayo. Dabkii waanu ku guulaysanay majoritigiisii, laakiin weli wuu socdaa. Khasaare wuxuu geystay dhir aad u fara badan oo nooc walba. Anagu waqti dambaan ogaanay, laakiin aad bay iyo aad bay shukran cala waajib weeyaan. Hawsha way ka soo baxeen, way xakameeyeen. Haddana sidaa la sheegayo, dad badan bay doonaysaa had iyo jeeraan in lagaga tago. Kolley waxaan isugu nimi dabka ka kacay deegaanka Xirmooli, gaar ahaan harshuuq oo geystay khasaare ballaaran oo waxaan ku lahaa dhinaca dhirta. Kawaayiil ahaan annaguna waanu itaalka iyagii xilligaan ogaanay, waa nimi. Aad iyo aad baa markaa haddeer xaaladiisu u degan tahay. Dab baa qarxay dabkaasi, khasaare weyn ma geeyay, khasaare dad iyo dunyatoona ma geysan, laakiin aad iyo aad buu wax u yeelay dhirtii kaymihii. Waana socdaa dabku, waxaa la moodayo waxa weeyaan dhir qallalan oo waa dhul kaymaa sidaa u baqtii maayo, waxaa lagaga tegayaa ciidan badan, dadkuna wuu helan yahay dalkiisa inuu wax ka qabto. Annimi xalayto 4, waxaana loo sheegay dabka qarxay abaaro 1 ilaa 2 habeennimo. Markiiba waxaanu ka soo baxnay Ceergaabo, waxaanu mahad celinayaa bara saabka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo si fiican noola soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa jabhadda uu hoggaamiyo Caare oo aanu nimi iyagoo gacanta ku haya oo dabka ku dadaalaya xakamayntooda. Waxaanu mahad celinaynaa odayada deegaanka iyo dadka deegaanka. Kolley dabkani weli wuu socdaa, arrinkiisuna waa sidaysu duwuu sheego 7 dambe waa la joogayaa. Insha allah waxaanu rajaynaynaa in lagu guuleysto soo afjaridiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishin Kariel, Ceergaabo. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.